waxa og tihiin in heshiis ee golaha wadashay qaran in in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalqadan mafraqa ay ku wareegayo ka bixinaayo oo tilmaamaya ee sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray marka ee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taalaa wasaaradii fulin lahaa hay'adii fulin lahaa dadkii fulin lahaa waa kuwan marka waxaan rabaa cid waliba meesha ay kala hayd inay u diyaar garowdo fulinta heshiiskaasi wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay kula hayd ay kula hayd ay uga qaadan lahayd ee inay sida institutionally inay u diyaar garowdo ayaa la rabaa ee waxaa kale oo la rabaa kulligeen ee in shacabka Soomaaliyeed ayan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan ina loo fahamsiin baa la rabaa. Waxaan rabaa markaa in xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaa loo sameeyey ayaga dartood. In dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd madaxda u noqon lahayd awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay waad ogtihiin shacabkeenu isaga marti ah annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan dad marka aad u qiimo badan oo siyaasiyiin ah oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay dadka qaar oo waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay la sii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeyey wixii waa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa marka si kastaba ha noqdaane dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaag ay ku timid iyo sidaa la isugu soo qanciyey dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursadaas oo soo martay oo maanta hirtaan diyaarka u ah annaga marka xukuumadda hadana waxa waajib inagu ah kow inaan infrastructure sameyno hay'adihii fulinteeda arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhamaato oo hay'adaha iskale oo dhan ay kasoo dhamaato number two waxaasoo dhan ka horeeya xoreyntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan inaan dalkan xoreyno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajibna saaran waay marka hawl aad u adag xukuumadan sugeysa marka kacaan siyaasadeed oo cusub noqonay laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo deyn cafis keena oo dastuurkiisa dhameystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeyay ayaa noqonayna hadii la yiraahdo taasaan rabnaa inaan ka shaqeyno si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.